Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tilmaamay in socdaalkiisu ku lug leeyahay markab xoolo nool geela sida oo dalka Sacuudiga laga soo celiyay, kaasi oo haatan ku soo jira badda inuu baadho sababaha keenay in la soo celiyo. Wasiirku waxa hoosta ka xariiqay in markabkaasi ay dhakhaatiirta Sacuudigu tilmaameen laga helay cudurka Brucella 200% in ka badan xoolaha uu sido, waxaana xusay inay baadhayaan arrintaasi waxa sababay. Sacuudiga laga soo celiyey 2,307 neef oo geela soo jira, saasaanu ku baraana kuna hanuunnimi inaan ogaano sababta xoolaha lagu soo celiyey. Macluumaadkii ugu horreyna la soo siiyey dhakhaatiirta xoolaha ee jidda jooga waxay noo soo sheegeen in laga helay xanuun kale ah Brucella, laga helay 200% in ka badan 2 laga helay. Marka hadda halka waxaanu nimi inaan ogaano maanta marka geel la soo dejiyo aan ogaano dib loo baaro, bal waxaa qaba inuu jiraan Brucella as inuu jiro iyo in kale aanu baano oo aanu eegno wixii tallaabo ee loo baahnaa inuu qaadno si aan u xaqiijino ciladu waxay tahay. Wasiirka wax laga weydiiyey inay sababta markabkan soo celintiisu ka dambeysay ay tahay jilaa dhinaca wasaaraddiisa ama dhinaca maxjarka lagu caafimaadiya uu ku tilmaamay maxjarka Aljaabiri ah ayaa waxa uu ku jawaabay. Wax marka la baaro ee la ogaado cilad kale kadib waa in la ogaado horta xaruu ka yimi khaladku ka yimi markaa waxaa markaan qaabta baarno ee aan ogaan marka soo galo ciladu ma waxa jidaa xagga maxjarka xagga dadka xoolaha la arko tirada xoolaha laga helay in laga helay iyo in tirada ay sheegeen laga helay Brucella iyo ay kale eegina in xoolo gaara laga helay iyo xoolaha dhammaantood laga helay waynu eegina marka weli ka hor dhici maayo waxaynu badanu baaritaanka dib u samayno iyo nugaanina ciladu meesha ka tagay. Waxaa lagu baxay maxjarka Aljaabiri lagu baxay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sidoo kalena u tilmaansoor kulankaasi oo lagaga hadlayay markabkaasi ayaa sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in xooluhu marka ay dalka soo gaadhaan la baari doono. Cabdikariim Siciid Saalax, Home Cable TV, Berbera.